بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي ونعكسن داوديال هالكني واتلفيشن كعشبيل كوسو دوادا قدبضا وقدران وركع ندين هينو وزيرك وزارة قرشين تأي هرمرين تدق عليها الدولدة فيدرال كعصومالي جمال محمد حسن يا وجو باقي من رياشة أقل كائن يسود دجيان انسحنتا شرعية تراكوب كقرن كأو هري وجسوق بيقولها شعبجا وزيرك أي هذا الكنكشي كلن كيمانتا أيشان xilibanada aqalka sare kuwaas oo fadhigo ku dhageysanayay aqrinta koobaad shirka wasiirada maaliyadda ee dawladda dhexe iyo dawladda xubnaha ka dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda shirkan ayaa waxaa diirada lagu saaray sidii la iska kaashan lahaa dhinaca maaliyadda iyo mideynta shuruucda hagta dhaqaalaha dalka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Danne ayaa sheegay in la soo abjaray khilaafkii ka dhex jiray maamulkiisa madaxweynaha Puntland oo kulan la qaatay golayaasha kala duwan ee dowlad goboleedkaasi ayaa waxa uu hoos ka xariiqay in la soo abjaray gabi ahaanba khilaafaadkii hareeyay bilihii ugu dambeeyay maamulka uu madaxweynaha ka yahay Danne ayaa waxa uu xusay in hadda lagu guuleystay in meesha laga saaro wixii khilaafaad ah ee jira isla markaana Puntland ay bilaabayso baal cusub oo wada shaqeyn ah iyadoo dhawaan baarlamaanka Puntland uu doortay gudoomiye cusub waxa uu sheegay in dhammaan khilaafaadkii jiray la xaliyay sida cabashada beelaha iyo qaar ka mid ah xilibanada maamulka oo si weyn uga soo horjeestay maamulkiisa magaalada Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay ciidamada AMISOM iyo bulshada rayidka ah kaasoo looga hadlayay sidii labada dhinac ay iska kaashan lahaayeen xaqiijinta jawi nabadgelyo oo ay ku dhacdo doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya ee 2020 ilaa 2021 kulankan waxaa lagu soo qabtay amaba lagu qabtay xarunta xalan ee oo hoy u ah taliska ciidamada AMISOM iyo safaaradaha sheeye halka wararkaasi aad kala socotaan daawadayaal waa telefishinka Shabeelle xaruntiisa Muqdisho dowladda Mareykanka ayaa cunuqabteen ku soo rogtay wasiirka warfaafinta ee Iran Muhammad Jafad Azari Jahrumi kadib markii Tehran ay xirtay internetka intii ay socdeen dibadbaxyadii dadka reer Iran ay kaga soo horjeedeen sare u kaca qiimaha shidaalka waaxda kaydka dhaqaalaha Mareykanka ayaa ku dhawaaqday talaabada cunuqabteenta iyadoo warkan ku soo daabacday website-keeda warkan ayaa lagu yiri in Muhammad Jafad Azari Jahrumi uu door muhiim ah ku leeyahay ololaha sirdoon iyo midka faafreebida ee dowladda Iran taasoo ay Washington sheegtay in lagu caburiyo dadka caadiga ah cunuqabteynta lagu soo rogay wasiirkan ayaa waxa ay xayiraysaa dhammaan hantidiisa sida uu qabo sharciga Mareykanka iyo in uu la macaamilo qof reer Mareykan ah ugu dambeyntiina ergeyga qarmada midoobo u qaabilsan arrimaha dalka Yemen Martin Griffiths ayaa u sheegay golaha amaanka ee qaramada midoobe in tirada weerarada xagga cirka ee ay qaadeen isbahaysiga uu Sacuudigu horkacayo ee lagula dagaalamayo xuutiyiinta uu hoos u dhac ku yimid ugu yaraan 182-aad ee ugu dambeysay isbahaysigan oo dagaalka Yemen bilaabay 2015-kii si ay awoodda ugu soo celiyaan madaxweynaha caalamku aqoonsan yahay ee Cabdi Rabu Mansuur Haadi ayaa fuliyay kumanaan kun oo weerar xagga cirka ah iyagoo dilay kumanaan kun oo dad rayid ah oo ku sugnaa isbitaallo iskuulo iyo suuqyada sida uu sheegay ergeygan oo intaasi ku daray in tacadiyadan ay keeneen cambaareyn caalami ah waxa uu sheegay in kastoo ay cadaawaddu sii kordhayso haddana waxaa jira wadahadallo aan toos ahayn oo dhex maraya Sacuudiga iyo Xuutiyiinta ilaa bishii Sebtembar ee sanadkan taasoo la doonayo in lagu gaaro xabad joojin wadahadalladan ayaa bilowday kadib markii xuutiyiintu ay ogolaadeen inay joojiyaan weerarada gantaal iyo daroon ee ay ku qaadayaan magaalooyinka ku yaala gudaha Sacuudiga haddii isbahaysiga ay Riyaad hoggaaminayso ay soo abjaraan weerarada xagga hawada ah ee ay ku qaadayaan Yemen gudahan daawadayaal warkiina waa naga intaas